أوتش. بابورتنا أزرع هذا حاج مدين دين بحقي بعد هذا النمر كيما نوكل هذا أدبن وحن وصلنا ناي صور وأنا كحوم هاي حبيبي مد بقى يقطع هاي بيم بيش هاي مد أن كستمو أهون صاحبنا هاي بن سوق يا ردا أنت هاي هاي السوق دب طوان ده كده هدو يمو وحن سمعي قرن ما يكو كلام عنا أنا بشر ما أمها سلام تلا أمور الشغل أنا أنا ورا كارجا ما كارجا ما رخص ها قول عيال قارجا ما رخص والله قبل ما يقوم لسه قاري تك ده ها وما حد فرس أنت البويل فرس ها فرس ها وفرس من هنا ده فرس وقاري أول تاكسي أول هذا كو إيمان يا ها وحقيقة كان أمريكا ده ودل كان سالس صوت ده ودل بو هذا كو إيمان يا فرس أول وحقيقة كلا صوت ده أبي ستوري بلا ستوري موبايل كي موبايل كا كلا صوت ده سلاح هذا دل بو قبل ما يقوم لسه وسيال كده iyo gaari midan saaxibna isku haleeyno taxi la hadda la soo dego dalba ala maxaa magaalada wax badan baa iga maqan taxi faras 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 taxi qor la soo deg iska la ilaali baabuurta nabra waad maasantaa wala aad baa maasantaa hadii aad u baxayso cidii aad u basaastay ama saad u baqoosho bukaan ku xiga dhiga adigoo isku buuqin lugtana aan barin daalka baabuur meel kale joogana beenta aan ku hongoobin faras baa kula boodi durba waad ka bogsooni boholiyowga socdaalka waxaad helaysaa promotion bal ka soo deji luqa mobile-kaaga dhaxdiisa balanteenu ha ahaato faras oo la bahoodo waxaan idin ogeysiinayaa inuu jiro adeeg cusub oo lagu soo kordhiyay caasimadda magaalada Nairobi iyo nawaaxigeeda kaasoo ah adeegsiga gaadiidka nooca loo yaqaano taksiga waxaa jira shirkad la yiraahdo Faras Online oo kuugu adeegaysa sida ugu habboon uguna habsan ee loo adeegsado gawaarida loo yaqaano taksiga oo lagu qabsado danaha gaarka ah iyo kuwa gaagaaban markasta oo aad la soo degto waliba safartaada koowaad waxaad ku guuleysanaysaa 115 qiimo dhimis markasta oo aad adeegsato waxaad helaysaa points ku ururaya ama abaalmarino ku ururaya kuwaas oo ugu dambeynta aad ka dhigan karto lacagta caadiga ah markasta oo aad u dirto qof saaxiibka ah isaguna adeegsado shirkadda Faras waxaad helaysaa dhibco ku ururaya oo aad kaash ka dhigan kartid markastana shirkadda Faras waa saaxiib kuu dhow waa waqti ilaaliyahaaga ka dhigo saaxiibka adeegsiga suuqa iyo meel kasta Mana chira wah ega diman o anu dofa.